waxyaabaha uu naga yaabiyey uu naga sheekeyey waxaa ka mid ahaa inuu maalmaalmaha ka mid ahayd uu u tegey sidii ay u sheekaysanayeen baa telefoon baa soo dhacay. Way ka qabatay, halow, haa cabdiraxmaan walaal, haa wallaahi anba walaal waan kuu darsaday. Saasay hadda leedahay, waag fadhiya inankii waan ku wallaahi haa deika cidna wallaahi lama joogto, waa gurigaan joogaa. Wuu joogaa haa, ma garanaysa ile waa nin laba sannadood iska bislaayo waxba layskama dhigayade. Wuu iska fadhiyaa, dan bay ku kaliftay, maahan nacasnimo maahay ninkan, faqoonimana kama ana aqaan. Haa, laakiin dee bahalku markuu qaarkood meel ku gaarsiinaya moogta aadiya, markaad ogtahaynad qofaan qofnaba ahayn ay kaa galay arrinku. Dabeedatana ninkii waagu yimi ay la hadlaysay soo gogol jiim hebel ku fadhiisan jira, maaha tu kalo fiican baa lasoo dhigay. Waa la baray inankana waa walaalkii walaale, inankana waa walaalkii wala isbaraya moogta haye. waxyaabahan la yaabay bay ka mid ahay. Waxa kale uu ii sheegay in maalin maalmaha ka mid ahay ay ku jiri ya cabdi walaal, haa galabta hayima waan yara xanuunsanayahay, dabeedna waa yahay buu yiri. Wuxuu yihi madaxtooyada wax xafladi ka jirtay baa isri iska tag, madaxtooyadii baa habeenkii iska tegay oo dee dad badani joogaan. Niyahu wuxuu san u taagnaa unbaa qosolkeedii dhag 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 ila qosolkeedu qosolada kuma jiray ka calaamadaysanay, waa meel buu ku seefgaraysan yahay. Wuu fahmaya, waa ka dhinacaa eegay, waaba iyadiiba dabeedna tushuush baa ninkii ku furmayba, maaragtay hayd baa ka galayba naxdintiidii markaad isbedeshiya jiraacadii idu qaadan wey. Ilaa gabadhii ku tiri waan xanuunsanaya, halkaa ka qoslaysa madaxtooyada dhexdeeda, iyadoo shidaba kuma haysa, haa cabdi waabay salaamaysa halkaas, iyadoo inaan la taagan. Ninkii wuxuu yihi xataa madaxtooyada buuqii ka baxayay baa soo yaraaday markiiba, dhug unbuu maqlayaa, waa wadnihiisa waxaas wax kale waan maqli waayey, yacnii koomaanu ninkaasi gelinin. Markii uu soo baxay waxoogaa kadib bay u yeedhay, dabeedna wuu tegayo way bartay inankii ay ka qoslisay, waa walaalkay isbarta waryaha, inankana waa walaalkay, iyadoo wayta waxaaba ku dheeraysa moogta waa walaalkayda. Waxaa walaalahan horta isku keenkeena su-aal kama weydiin karo, kuma dhaco, xataa ma weydiin karo suudigii xanuunsanayay. Ilaa wuu garanayaa inay hadalka intaa leegay kawdha la odhanaya dee waabad hadal badatayba. Markii xafladii dhammaatay buu iska soo baxay, isaguna su-aal weydiinin aanu caroon, iyadii baa soo garaacdayba, waryaha cabdiyow, haa wallaahi billahi aniga waad ilu geynaysaa oo walaal maxaa dhacay, aniga wallaahi billaahi inaad noocanaba ahayn gebigaagu waa kaa yaabayba. Haye, maxaad horta wejigaagaanu ka garanayna, horta maxaad la hinaastaa markaan asxaabta la joogno, duwaa markuu qabsan waayey bay qabsanaysaa moogta. Asxaabta markaanu la joogno, horta maxaadeen aad wejiga la yaruursa. Hadduu arrinkii ka hadhadlo iyo suudigii nin lagu xanuunsanayay iyo ninkan muxuu ahaa, wuu ogyahay daa inaan gelinkii dambe sharmaysa iyo waxaaniba. Isagun bay ui walaal raalli laha, wallaahi saa umaan jeedinay, waana raalli geliyaa ballan la kala gooyan halkay ka timi. Waa halkaa garna weli kamaan helin. Marka waxaan guud ka saartaa eedaanan weli gelin, waana raali geliyaa balinaan la kala goyin. Okay.
marka ujeedada ay ku timi heesto ee horta taas ay ahay marka waxaanahay nin gacan galo u cadaawo loogu ah ha halkaas horta heesto ka timi ereyadeedina waxa kamid ahaa ee inta la qaado in yaro kala ku jirta gabayo xudugsoon male hardacaar gabood male gaaladu turaal male gucur liita hiil male gacmo furan dhabcaal male marti gaawaheed male guuloogishteed male oo gaajabiin male gobna suuriyadeed male gudashana kaskaa male qalbi guran dareen male uma gabata ruux dhana wuu ka gaabsan karayaa nin sawaalan wuu garan oo garaadkii baan jirin nin sawaalan muu garan oo garaadkii baan jirin gocondhada ka tooso gogol raadso odhan la sababta ninka waalan wuxuu uga jici waaya barta damiirkii baa shaqaynay isna waagadiisa ruuxuu jacayl galay tala kama go-daanow ceeb kama gubtaanow gura raadabeesow gartayo waxbaa siya xun baa ka khalda qofka wax jecella caadimaila talana kaama go-do waxba kama dhiidhidid ya qof caadiya dima ahaansi go-ee caashiq keligaa kuu galay qof kula galay axdiyo misana galay anna way iga go-an tahay iyaduna gub mooye qalbigiisa gooyo gurmad caashiq may noqon jacaylkii guyaal jiray waa goof dhankeedu waa bishima guudkooda iyo beengo lagu diday garna weli kamaan helin waxaan guudka saartaa eedaanan weli gelin walaan raalli geliyaa balnaan la kala goyn inkastoo gef badan tahay hadalkeedu gudan yahay meel goysa daran yahay midka taga gunaad yahay ii diida gama yahay iga jaro gasin yahay iiraa gandood yahay gubashana ibada yahay kama galabsan eedaa kama galabsan eebada waabayda good looma jiraan waxaan galay waase haygu garan iyo ka galgala xaqiiqada ila waxaan odhan waxay u samaynaysaa inaad lagu fahmin ka galgala xaqiiqada jacayl lagu gabood falay ilan waa gumaysiye waxaan ahay nin gacan galay cadaawo loo gigay طبعا هو هيس غيره بدن درين بدن